dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانيغا أبرا سمتر سحديد ومرك لي تحانيهن وحبرشو أي نكسو قد جرني ما دادا بصماليغا غارهان فصل كشنات سيدة نصوب بلون درسيك درسيك كوريي وحي نصوق هذا أنه أي نبلون نختينك أما ما مراجع هذا أي نكسو بلوني ما دادا بصماليغا فصل كشنات waxaynu isla soo bilownay oo inuu ka neeray wuxuu ka kooban yahay cutubyada ku kooban yahay cutubka koobaad ayaanu ka tagnay inaga uga tagnay sababtuna ay ahayd inuu yahay sheekooyin waxaanu ka qaadan doonaa sheekada dulucda guud ee fariinta gudbinaysa sheekadaasi waxaynu ka soo bilownay cutubkan labaad baynu ka bilownay naqtiinka ama muraajacada oo ka hadlaya mahmahyada darsigan darsiga ka horreeya markaa waxaan isla soo fahanay mahmahadu waxay tahay ayaynu aad uga soo hadalnay haddaba waxaynu qaadanaynaa maanta mahmah ku saabsan nabadda iyo dagaalka nabadda iyo dagaalka mahmahdaasi mahmahaya badan oo ku saabsan waxaynu soo qaadanay oo aynu maalinta dhawaan soo sharaxnay muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo waliba dhibaatada iyo caqabadaha ay leedahay dagaalku amba ay uu keeno colaaddu ay keento haddaba intaa markaynu si soo fahanay waxaanu leenahay haddii nabaddu haddii ay nabaddu macaan tahay dagaalku waa qaraar ruu fiirso mar walba waa laba eray oo isku lid ah saa daraaddeed baa xal lagu leeyahay nabaddu waa macaan iyadu nabaddu waa macaan iyadu maadaama macaan tahay waxay noqonaysaa nabaddu waa macaan halka dagaalkuna uu yahay dagaalkuna waa qaraar buu yidhi ruu fiirso wuxuu yidhi haddii nabadda laga helo waxbarasho nabaddu markii nabaddu jirto waxaa laga helayaa waxyaabo dhan oo kaabayaasha nolosha oo dhan baa suurtoobaysa kadib waxaanu leenahay nabad waxaa laga helaa waxbarasho waxaa laga helaa caafimaad marka nabaddu jirto caafimaadka kor u kacaya waxaa imanaya meeshii horumar baa imanaya waxaa imanaysa hanti baa imanaysa waxaa imanaysa guul intaasoo dhanba waxay imanaysaa marka nabaddu jirto oo sidee ku imanaysaa nabaddu markay jirto waxbarasho waa suurtagal caafimaadku in la horumariyana waa suurtagal horumar inuu caadiyan yimaado dadkaasi ay horumaraanna waa suurtagal hanti bay dadku yeelanayaanoo iyagii baa samaysanaya hanti u gooniya guulna way imanaysaa qofka meeshu dhaqaaqaba uu ka midha keenaya bal taalidkeeda u fiirso hadda haddii ay timaado haddii uu yimaado nabaddara haddii ay timaado maxaa imanaysa meeshii dagaalka waxaa laga dhexlaa dagaalka waxaa laga dhexlaa aqoon la-aan dagaalka waxaa laga dhexlaa aqoon la-aan baa laga dhexlaa kow aqoon la-aan baa laga dhexlaa oo dagaal meesha markuu jiro waxbarashada suurtagalka ma noqonayso meesha waxaa imanaysa xanuuno ayaa imanaysa oo kaabayaasha caafimaadka meesha ka baxaya waa dib udhac baa imanaysa oo waxay lid ku tahay horumarkii oo ma jirayso waxyaabo badan oo suurtagelaya waxa meesha imanaysa burbur baa imanaya hadday noqoto hanti iyo hadday noqoto weliba dhismayaal gooni hantida maguurtada oo dhismayaashii wixii la halmaalo ah iyo hadday noqoto waxyaabo kasta oo bulshadaas ay lahayd burbur baa ku imanaya waxay meesha imanaysaa saboolnimo oo hantidiiba ka baxaysaa meesha oo waxay uga baxaysaa waxa meesha imanaysa aan suurtagalka ahaanayn dadka inay hanti samaystaan amba wax gooni iyagu ay guulo ka gaadhaan waxay imanaysa meesha guuldarro waxaas oo dhan waxay yimaadaan markuu dagaalku yimaado halka iyada ah marka waxaynu ka fahmaynaa in dagaalka iyo nabaddu ay yihiin laba erey iska soo horjeeda lid isku ah haddii nabaddu ay tahay macaan baa lanagu yidhi dagaalku waa qaraad nabadda markay jirto waxaa la helayaa waxbarasho dagaal hadduu jirana waxay meesha imanaysaa aqoon la-aan hadduu caafimaad baa la helayaa meeshii markay nabadi jirto markan kale lama helaya markaynu isku soo ururino labadaa erey waa laba erey iska soo horjeeda si dadbanna waxaa aada lagu dhiirigelinayaa inayn mar walba nabadda laga wada shaqeeyo oo hareeraha la hayo haddaba u fiirso mahmahyadani mahmahyadani waxa ay qeexayaan wanaagga nabadda iyo dhibaatada dagaalka mahmahyadan aynu qaadan doonaa dhammaantood waxay qeexayaan wanaagga nabadda iyo weliba dhibaatada ka dhalanaysa dhibaatada dagaalka
وإن علاد تمادو دقالي مادو لبعض ذا كذا لنا إسا أيابي نوقي حدونا لما مهما هذا نقادن دونا سوريهم بهذا بام بلابا مهما هذا كوه أه مهما هذا وحلا يا دقال ويلكم مرة شيء ويلكم مرة شيء ويلبا كل إنتا معنى هيك واحد هاي مركب ودقال دعو الإسلايو عدي ما تمو يعني عدكم مرة لتو نبض مركي شرتي إيمادان لما شظى يجورك يفرحدوه إيمادان لكن دجال ويل باك ويل با ويل كمرد الشيء ويل باك أنت معنيه مر ولو دجال دعو إن عيد لما تأي بربر يدي بعتمو يعني هرمر يلا مكينيو إن يهر سعتون مشريه طلبات فرصة تين طلبات مهما هذا نوح لذي نبض بالناس لأنه قاله نبض بالناس لأنه قاله واحد لو جت هذا نبضه markay jirto nabadi markay jirto ayaaba wax meesha imanaysa horumar ka saal imanaya dadkuna wax laga yaabo in horumaraan saadraadid balalay naas la nuugay leedahay nabadaasi baadu way heeta saddexaad nabad laani waan lolaan nabad laani waan lolaan waxa looga jeedaa dhamaan nolosha waxay ku suurtoobaysaa waa hadii ay nabad jirto weeyaan oo maxay noo cadeynayaa taa waxay noo cadeeyay darsiga xagga hore inuu ku soo sheegno waxay niri nabad waxyaabaha laga helo waxa kamid wax barashadii caafimaadkii horumarkii hantida iyo guushii intaba intana hadaba hadii ay nolol jirteen nabad jirin nolol ima jirayso waxa looga jeedaa hadii ay nabad jir weeydo meeshii colaad ba imanaysa colaad haday timaadana waa dagaal iyo xanuun iyo dib u dhac iyo burbur iyo aqoon la'aan iyo saboolnimo iyo guuldarro iyo wixii la halmaalo hal ma jeer iyo wax allaale wixii la halmaalo marsa daraadeed ba nabadu waxa loogu suureeyo leydi waa noloshiiba hadii ay marka nabadu meesha ka baxdo noloshiina meesha way ka baxaysaa saadraadeed ba waxa leeyahay nabad la'aan waa nolol la'aan si kale ma ahmaadna waxa u tilmaamaysa la taakiidina la adkeynaya in la ilaaliyo nabada oo laga wada shaqeeyo dhammaan si guud looga wada shaqeeyo بعد أول فرصة مهما هذا صدحات مهما هذا أفراد عفوا مهما هذا أفراد مهما هذا أفر مهما هذا أفراد وحي ليه ذهي شنو ضيف كوان نبض علاد ضيف كنا إن عذابت ضيف كنا ويانا كاسي وعلاد هكا عذابت ضيف كنا وعلاد بحكة مقبول جاي وتيب إيرر شنو ضيف كوان نبض شنو حلو جت هذا وناك يبر وغض يهر ومرك يه وناك قط نبع إفك جودي سمك اللي تشوفه وحويه وإن نبض الله هلوي على عذابتنا إن عقاب يبى تلاقي حلانا وعلاد أي كذا لتع وإفك لفت جيسة وح كذا لنا سه دي هر مر اللي دون يو يقوله وهذا نبدي شرط وشنو دي معنيه هذه أي تهاي علادنا وعذاب غنسة أو واحد عذاب حيكون غنسة وحاصل ربع إيمان يمشي وأنت هسه تقول درين تحصل لباتو أي باء إيمان يسا براين رافنو تشنات أفهمه نبضنا ويك هاك حيسا دجالنا أحبك هاك ما ترتو دجالنا أحبك هاك ما ترتو وحلا لي إك أفهمه وهذا الكوح ماذا معنيه واحد تاعي هذي إيرق وقلع عضو هذا إيرق وقلع عن إيدك ما قلع عضو هذا الكمرك حماذو واحد ماشي إيمان خلاف بقى إيمانية خلاف هدوي ما دنا ماشي النبض يبقى كبح يصير دجال بقى إيمانية دجال هدوي ما دنا هذا الكوح ما وحبك حاجة ترى ماير وواحد تاعي أفهم النبض نوي كهك حيس معنيه دجال بكوهر سيدا أو علاد بكوهر سيدا دجال لحبك حاجة ما ترت أو دجالك إن العيتن تو iyee inaad ah mustahatu dagaal dhaco wax allaali waxay faa'iideynaysaa ima jirto saadraadid baa xalinay afxumo dagaal culnabadna way ka haysa dagaalna waxba kaaga ma tarto taasina macnaheedu waxay tahay hadii qofku afkiisa uu xumaado ama ereygiisa uu xumaado nabadna way ka haynaysa dagaal bay ku horseedaysa dagaalka laftigiisa markii ku horseedana waxba kaaga ma tarayso talixaad gogosh ragu waa godob la'aan gogosh ragu waa godob la'aan gogosha ragu gogosha caadiga ah macnahe waa noolaanshiyaha ragu iyagan iyo guushiisuba waa inuu godob la'aan waa inaanu lahayn waa inaanu ninku lahayn ama ragu aanu lahayn godob macnahe waa inaanu jirin dhibaato uu soo geystay aanan laga daba socdaa waa inaysan jirin haddii ayna jirin waxaanu noqonaysaa qofkaas gogoshiisu ragu gogoshi gogosha ragu waa godob la'aan waa inuu ninku yahay nin bila godob ah oo aan dhibaato hore soo geysan bal u fiirso teena toddobaad مهما دين تضباط وحلاذي ولا لا إسشعل وأي حول بضيان ولا لا إسشعلي وأي حول بضيان ولا لا إسنعبنا وأي حبال بضيان
labadaas erey baa fiirso way xabaal badiyaan iyo way xoolo badiyaan waxa looga jeedaa hadday isjecel yihiin macnihii oo ay nabad iyo wanaag ku wada joogaan xoolahooga badane way istaageerayaan waxbay wada qabsanayaan way istaakulaynayaan haddii ay isnecab yihiinna meesha colaad baa timid marka way xabaalo badiyaan macnihii colaad baa imanaysa oo iyagaa islaynaya iska hor imanaya isboqnogoynaya dabadeedna mijaha isku xaabinayaan saa daraaddeed way xabaalo badinayaanoo xabaashooda badanaysa macnihii say isku dilayaan mid kolo mid loo dilayo ayaa xabaashooda badanaysa markay isjecel yihiinna way xoolo badiyaanoo mid baa la taakulaynaya aanba mid bay wada baritaarayaan aanba iyagaa wax wada qabsanaya saa daraaddeed bay xoolo way xoolo badiyaan say wax wada qabsanayaan ayaabay u xoolo badinayaan hagaag tena sideedaad colhortii baa hub la samaystaa colhortii baa hub la samaystaa waxay tilmaamaysaa mahmahdanina marka la sheegay colhortii baa hub la samaystaa waxaa looga jeedaa colhortii waa intaanay dhibaatadu dhicin ayaa hub la samaysa macnihii intaanay dhibaatadu iman ayaabaa la samaystaa wixii ka hor waxaad kaga hortegaysay ama wixii ka ahaa difaaca kuwahaba lasii samaystaa hadday dagaal caadiya tahayna wixii aad ku dagaalami lahayd ayaa lasii diyaarsadaa haddii kalena intaanay colaaduba iman ayaa laga hortagaabay noqonaysaa labada macno way samayn kartaa guud ahaan mar labada adoonku cali waxay tilmaamayaan dhammaantood nabaddan way dhiirigelinayaan in la ilaaliyo dagaalkana way ka dagarinayaan mahmahdeena sagaalaad colnaaga ka kacay iyo calanidii ka kacday midna ma qaboobo macnaha waxaa looga jeedaa dagaal ka bilowdo dumar hadduu dagaalku dumar ka soo bilowdo iyo welibana calanidii ka kacday macnihii waa cadho ka kacday geel midna ma qaboobo oo midna ma baaba'ayo weeyaan ayaa looga jeedaa calanidii ka kacday midna ma qaboobdo waxaa looga jeedaa mar labaad waxay noqonaysaa akhriskeedu colnaaga ka kacay iyo cadho niri ka kacday midna ma qaboobo oo macnaheedu tahay dagaal ka bilowda dumar ka kacay iyo cadho niri ka kacday waa cadho ku dhacda nirgaha iyo waa xanuun ku dhaca hadday midkoodba ka kacdo labada midna ma qaboobo candhadaasna ma qaboowdo dagaalka dumarka ka bilowdayna ma qaboobaan saasuu noqonaya marka hore waan halmaamay sida saxda macnaha saxdina saasuu noqonaya oo waxaynu macnaha saxdii waxa weeye colnaaga ka kacay iyo cadho niri ka kacday midna ma qaboobo oo tahay dagaal ka bilowda dumar iyo cadhada waa nirgaha ku dhacda waa xanuunka nirgaha ku dhacay cuncunkaasoo kale ah midna ma qaboobo saasaa looga jeedaa mahmahda mahmahdeena tobnaad soo joog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa soo joogso ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa oo iyaduna noqonaysaa qofka laga waayo amba loogu taag waayo in uu dagaal iyo colaad huriyo wuxuu ka dhaxlaa un dhibaato ka dhaxlaa soo jiifso waxaa looga jeedaa nabar weyn baa ku dhaca amba wuu u dhintaaba haddii colaadaasi ay ku dhacdo amba colaada uu horseeda isagu ay meeshii timaado mahmahdeena koob iyo tobnaad balaayo madax la qabto ayaa ay leedahay ee mijo la qabto ma laha waxaa looga jeedaa mahmahdan dhibaatadu waxay leedahay ka hortag ee ka dabatag male macnihii intayna bilaaban ka hor ayaabaa la qabtaa oo la joojiya asbaabteed markay jirto ayaa la qabanay karaa oo la xakamayn karaa oo la joojin karaa mijo la qabto male macnihii hadday mar dhibaatadii colaadu ay dhacdo meel laga daba qabatayo male oo burbur iyo mushkilad kadib ay baaba'aysa laakiin mar labaad oo dagaal yimaado dhibaatooyin baa imanaya waxaa looga jeedaa dagaalka iyo dhibaatadu intaana iman ka hor ayaabaa la qabtaa oo xalkeeda la keena mahmahda ugu dambaysa waxay noqonaysaa mahmahda labiyo tobnaad waxaa la yidhahdaa dagaal gudahaaga ayuu ka bilaabmaa macnihii dagaalka waxaa bilaabi kara qofka laftigiisa bilaabi kara colaada isaga laftigiisa ayaabaa bilaabi kara gundahaaga lugahaagu macnihii uu ka bilaabmaya weeye ayuu ka bilaabmaya oo qofka isaga bilaabi kara waa inagii nidhi af xumo marka hadduu afkaagu xumaado dagaal baa bilaabmaya ama waxay meesha imanaysaa caqabad baa imanaysa dagaal hadduu bilowdana meesha waxay imanaysaa dhibaatada guud ahaan 12 mahmahood bay ahaayeen si kooban mahmahyadan waxaynu nidhi dagaalkii nabaddu waa laba erey iska soo horjeeda nabaddu hadday macaan tahayna waxay noqonaysaa qaraar buu noqonayaa dagaalku qaraar buu noqonayaa nabaddu waxyaabaha laga dhexlo waxaa ka mid a in waxbarasho la helo caafimaad la helo horumar la helo hanti la helo guul ay timaado dagaal meesha haddii uu jirana
مش راح يمنس أقول نعم بإيمانسا حنونا إيمانية دبو دعبة إيمانية بربر با إيمانية صبولني ما إيمانسا قول درر نبا إيمانسا مهما هذا النوع الشيء يعني أنا نبض مهمة دي وأنا إلا ذا هي دبعت ذا إلا ذا هي نبض درضو وحين الدجال ك دمان تود مركان الدجال ويلكم مرة شوي الباكل أنت نبض بناس للنقلة نبض الله أنا وأنا الآن كان هذا إفكو والنبض عذابت إفكو نوع علاد أفهمه نبضنا ويكاك حيسا دقالنا أحبك هاك مترتو كوكش الرقوة قدب الآن ولا لا إسشعل وأي حول بضيان ولا لا إسنعبنا وأي حبال بضيان علهرتي باهوبلا سميستا علنا كوكك عاي يا عدو نريكك عاي مننا ما قبوبو سوچوك نكي لقوايو سوچي بسا لقه هلا بلايا مدح لقبتو أي أي ليه دهي أميشا لقبتو مالها dagaal guntahaaga ayuu ka bilaabma dhamaantood waxay si toos ah u tilmaamayaan waa muhiimada ay nabad u leedahay iyo dhibaatooyinka ka dhalan karta nabad darrada intan layligeedu wuxuu noqon doonaa un koox koox u shaqeeyay buu koox kastaaba hakeenta saddex maahmaahood oo colaada iyo nabad ku saabsan marka koox koox misurto beso arda walba xal looga baahan yahay saddex maahmaahood oo nabad oo ahayn kuwan aan soo qaadanay saddex nabad ah iyo saddex colaada ayaa looga baahan yahay gudahan intaasii ayaan ku soo afmeeray darsigeena maanta aan ku qaadanay maahmaahyada cutubka labaad ee fasalka shanaad ee maadada Soomaaliga cutubka labaad ee maahmaahyada ha gaar ahaan maahmaahyada ku saabsan nabadda iyo dagaalka darsigan darsiga xiga haddu Allaah awood leh idminta aan ku kulmi doono waaniga oo abaare samata saxardid waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.